kusoo dhawaada warka subaxnimo caalam sida midiyo fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo khamiis ah khudbo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajiyo fahad yaasiin oo ciidamadii eritreya lagu soo tababaray ka dejin rabo magaalada joor islamarkaasina afduubi rabo doorashooyinka soo socda si halkaasi ugu soo baxaan xildhibaano taageersan madaxweyne farmaajo si oo u soo laabto doorashada soo socota 2021-ka ila wareegyo lagu kalsoon yahay oo calansida media uu xaqiijiyey in madaxweyne farmaajo fahad yaasiin ay damacsan yihiin doorashada hirshabeelle in ay xoog ku afduubtaan islamarkaasina ay soo saaraan madaxweyne kala shaqaynaya dib u soo doorashadooda xogta soo gaartay calansida media waxay intaasi ku daraysaa in maalmaha soo socdo madaxweyne waare oo hoggaaminta arrimaha doorashooyinka hirshabeelle u xilsaari rabo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya kadib markii lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub oo uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub master roble madaxweyne waare oo qiyaamay dowladda hirshabeelle uu madaxweynaha ka yahay islamarkaasina wuxuu waxba kama jiraan ka dhigay jiritaanka hay-adaha dowliga ah ee hirshabeelle inay gudan karaan arrimaha doorashooyinkooda maamulka lama oga sida ay ugu falcelin doonaan reer hirshabeelle isku dayga lagu doonayo in lagu afduubto doorashooyinka deegaamadooda lana rabo in lagu soo saaro madaxweyne iidheh ah islamarkaasina halkaasi uu taageero weyn siiyo madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee guulaha ugu waaweyn oo madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin ay ka doonayaan hirshabeelle ayaa ah in halkaasi xildhibaanada lasoo xuli doono ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ku mateli doona hirshabeelle ay dhammaantoodba nacamleeyo u noqdaan madaxweyne farmaajo markii la gaaro doorashada febraayo 2021-kana ay cod xooggan siiyaan madaxweyne farmaajo dhinaca kale xuseen xoosh ganacsadihii lagu jirdilay garoonka aadan cadde oo warbixin xasaasiya ka hadlay xuseen xoosh oo ah ganacsada ka shaqeeya garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho islamarkaasina muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada iyadoo ay jirdilayaan 4 askari oo booliis ahi ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta loo jirdilay xuseen oo wareysi siiyey TV-ga dalsan ayaa sheegay in subaxii talaadada ka tirsan booliiska ka howlgala gudaha garoonka ishorta ku sameeyey mid ka mid ah shaqaalihiisa kadibna uu la soo xiriiray isaga oo ka cabanaya askarigaasi waxa uu sheegay in markii uu tagay askarigii mar kale uu ka diiday inuu fasaxo wiilkii ka tirsanaa shaqaalihiisa intaasi kadibna uu kula murmay sababta uu ugu diidayo isagoo ganacsade ah wiilkaasi ka tirsan shaqaalihiisa inuu soo galo garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaan ku idhi askari sharcina kala hagaa ka jira meeshaan 10 sano ayaan ka shaqaynayaa garoonka ee sharciga ilaali intaas markaan dhahay waxaan ka war helay askarigii oo dharbaaxo igu dhuftay iyo isagoo dhahaya hala dilo kadib waxaan soo baraarugay anigoo dhulka aala oo 4 askari ay ijir dilayaan ayuu yiri xuseen xoosh oo ah wiil dhalinyaro ahay oo ganacsi ku dhex leh garoonka aadan cadde magaalada muqdisho xuseen ayaa cadaalad dalbaday wuxuuna ka codsaday taliska booliiska soomaaliyeed in garoonka la geeyo askar anshax leh maadaama uu yahay garoonka muraayadda dalka laga soo galo waxa uu sheegay in kiiskiisa uu soo farageliyey taliyaha booliiska ee garoonka aadan cadde cabdifataax bashiir islamarkaasina uu la soo wadaagay in 4 askari ee jirdilka kula kacay ay xiran yihiin dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo ka qayb galay kulan muhiim ahay oo ka dhacay fila soomaaliya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo la kulmay guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha ayaa ku adkeeyey muhiimadda daynacafinta uu leedahay dowladnimada iyo dib u dhiska dalka soomaaliya kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa hannaanka loo marayo daynacafinta soomaaliya iyadoo sii hayaha wasiirka maaliyadda soomaaliya mudane cabdiraxmaan ducaale beyle uu sharaxay guulaha arrintaasi laga gaaray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa xusay in xukuumadda ay xoogga saarayso muhiimadda daynacafinta ay u leedahay dowladda soomaaliya xog xasaasi ah iyo fadeexad kusoo baxday ciidamada xoogga dalka soomaaliya kooxda al-shabaab iyo taliska ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo markii ugu horreysay ku heshiiyey hal arrin islamarkaasina ah lacag baad ah inay kala qaataan waddada isku xirta afgooye walaweyn ilaa balidoogle ayaa noqotay degad ay ku wada xisaabtamaan taliska sare ee xoogga dalka soomaaliya iyo ururka al-shabaab waxaana waddadaasi labada dhinac ka soo gala lacago xaddhaaf ahi oo laga qaado shirkado qandaraaslayaal ahi oo leh baabuurta u sibda qalabka dhismaha shidaalka iyo raashiinka taliska balidoogle ee degan yihiin islamarkaasina ciidamada saldhigga maraykanka halkaasi ku leh ayaa halkaasi lagu tartamayaa qarashaadka waddadaasi ka soo gala
baabuurtaasi oo heshiis lagula galay in si nabadgelyo ah loo marsiiyo waddadaasi lagana qaato lacag xoog leh oo ay iska soo aruuriyaan bil kasta. Lacagtaas oo qaybta ugu badan ayaa la sheegay in uu qaato taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage, halka 20% la siiyo ururka Al-Shabaab si aysan u carqaladaynin gudbinta baabuurtaasi islamarkaasina waddadaasi ay si nabdoon ku maraan. Waxaana xusid mudan in xilal looga qaaday isfahim waa ka yimid habka loo qaybsanayo lacagahaasi laga qaado shirkadaha halyihii hore ee guuddada Todobaad Xasan Jaamic oo aad ugu faradhuubnay arrimahaasi. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday sargaalkii Xasan Jaamici lagu bedelay oo lagu magacaabi jiray Cumar Cabdiraxmaan, kaasoo ku adkaystay kana hor yimid lacagta baadda ahi ee ganacsatada laga qaado kadibna uu ku waayay xilkiisa. Waxaa horay u dhacday in la dilay Maxamed Toxob oo ahaa madaxii shirkadaha qandaraaslayaasha, iyada uu dilay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Isfaham waa ka yimid lacagihii laga qaadi jiray shirkadaha awgeed ayaa halkaasi lagu dilay. Tallaabadani ayaa muujinaysa in wada shaqayn dadban iyo wax wada cunis ka dhexayso saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab mana jirto ilaa hadda wax tallaabo ahi oo qaadeen dowladda Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo oo horay u ballan qaaday in lala dagaalami doono musuqmaasuq xoogan. Hase ahaatee ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu horreeya Jeneraal Odawaa ayaa waddadaasi balidoogle ka qaybsan qandaraaska soo gala. Gawaarida iyo shirkadaha isticmaasha waddada isku xirta afgooye wallaweyn ilaa balidoogle ayaa halkaasi lacagaha ka soo gala. Waxa ay noqotay lacag xooggan, islamarkaasina 20% Shabaab ayaa qaato, halka kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qaataan fadeexad ayay ku tahay fila Soomaaliya. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey wadahadallada fila Soomaaliya iyo qodobadii la filayo inay halkaasi kasoo baxaan saacadihii tegay, waxaa fila Soomaaliya ka socda wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka. Qaar ka mid ah wufuudda shirka ayaa sheegay in laga hadlayay guddiyada doorashada dadban, howlahooda ajendaha doorashada, muddeynta iyo arrimo kale ayay ka hadlayeen. Arrimaha ugu weyn ee miiska saaran ayaa ahaa in laga hadlo arrimaha la xiriira guddiga dadban ee maamulaya doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee 2020-2021. Labada dhinac ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socdo magacaaban guddi labada heer ahi oo la mid ahi kuwii maamulayay doorashadii 2016, waxaana jira dood ahi in kuwii hore qaar laga keeno si looga faa'iidaysto khibraddooda. Hase ahaatee guddigii hore u magacaabay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla markaasina khibrad looga faa'iido. Arrimaha kale ee shirkani xoogga lagu saaray waa sidii roadmapka loogu samayn lahaa jadwalka doorashooyinka 2020-2021, taasi oo wax weyn ka tari doonta xasiloonida dalka. Waxaa kale oo ahmiyadda la siiyey goorta ay si rasmi ah u bilaabanayso doorashada iyo xilliga ay tahay in lasoo gebagabeeyo, inkasta oo aan la sheegin in maanta la isku soo laabanayo iyo in kale, laakiin wararka ayaa sheegaya in qolo walba laga sugayo magacaabidda guddiyada iyo soo jeedinta ku aadan arrimaha laga hadlayay ayaa la yiri. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo IGAD oo ka shiraya arrimaha barakacyaasha, qaar ka mid ahi sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan gaar ahi oo uu baarlamaanka kula yeeshay ergega gaarka ahi qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNICEF ee geeska Afrika, halku dhigna looga dhigay jawaabaha baarlamaanka ee xalka barakaca qasabka ah IGAD. Munaasabadani oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga ahi ee Zoomka ayaa waxaa si wadajir ahay u soo qabanqaabiyey hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka UNICEF, xarunta daraasaadka siyaasadda Yurub ee CEBS, iyo ururka baarlamaanka adduunka IBU. Senatarada golaha aqalka sare ee shirka ka qaybgalayay ayaa dhankooda ka warbixiyey xaaladda dalka.